doorashada takhasuska jaamacadeed ma aha wax la fudaydsado isla markaana ma aha wax lagu degdego ma aha wax daraasad la'aan lagaga daydo saaxiib iyo walaal ma aha wax ay kugu dirqiyeeyaan waalidkaaga iyo macallimiintaada iyo bulshadaada sidoo kalena ma aha go'aan ciid kale u yaala waa wax adiga ku yaal dadka waxaad weydiin kartaa talo laakiin go'aanka cidda qaadanaysa ay waa adiga soomaaliduna waxay ku maamaadaa af iyo gacan aan islahayn way kala daalaan haddii aad adigu qofkii wax baranaya tahay dadkii kale talada ku siinaya kugu qasbaya waxa aad gasho naay yihiin dadka kale oo dhan dee waxa weye waxaad noqonaysaa afka iyo gacanta aan islahayn ee kala daalaya marka tallaabada ugu dambaysa marka aad qaadaysaana waa inaad istikhaaraysato oo aad salaatul istikhaara tukato ilaahayna aad barido inuu ku waafajiyo dariiqa saxda faidaa casamta fatawakal cala allah waayahay waxaa jira talooyin badan oo ardayda la siiyo marka ay waxbaranayaan talooyinkaa badani aad bay u badan yihiin mana jecli waqtiga inaad kaga lumiyo laakiin waxaynu ku soo ururinaynaa saddex talo oo dahab ah oo dadkii naga horreeyana anfacay dadka iminka joogana anfici kara kuwa soo socdana aan filayno inay anfacaan insha allah saddexdaas waxa weeyaan markaad takhasus jaamacadeed dooranaysid tallaabada koowaad ee qaadaysa waa inay noqoto maxaad jeceshahay maxaad jeceshahay hadda qof kale muxuu jecel yahay laguma odhan adigu wixii aad jeceshahay ee aad rabto ayaad baranaysaa maadaama takhasuska maanta aad doorato weligaaba uu kuwa barbar soconayo konton sanna haddaad jirto waxaad ku shaqaysan doonto ee aad wax ku qabsan doonteed noloshaada oo dhan ku mashquuli doontahay wuxuu noqon doonaa waxa aad ka shaqaynaysid ee aad baratay waxaad jeceshahay haddaad baratana si aad jeceshahay baad u qaban doontaa beri baa waxaan la kulmay macallin macallimiinta ka mid a wax noo dhigayay macallinkaasi waqtigii la foolay waxaa lagu qasbay maaddo aan u jeclayn oo takhasuskiisa ah inuu galo macallinkaasi maaddada uu ku fiicnaa laakiin sida wuxuu u dhigayo buu mar cadhoon jiray oo odhan jiray maxaad maaddada ka baranaysaan waa dheertii saburadun buu ku dhufan jiray markaa tamaashiirta maalin maalmaha ka mid a si shaksiya u weydiiyey waxaana ku uhi macallin adigoo maaddadii si fiican u dhigaya dadkuna ay kugu jecel yihiin maxaad maadadan u nacdaa ama hadiga jeer u ceebaysataa wuxuu yidhi anugu berigii hore waxaan jeclaa inaan barto waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada laakiin maadadaa la ii dhiibay maan jeclayn sidaa darteed duruufta iyo danta ayaa igu kallifaysa inaan barto marka hadhow maaddo aanad jeclayn haddaad gasho ama takhasus aanad jeclayn waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto nijaarka xubidubihiisu canaantaa oo waxa weyn hadhow aad qoomamay meel waqtigu ka soo noqonayana lama joogo sidaa darteed waxaad mar walba ku dadaali doontaa waxaad jeceshahay inaad barato waxaad jeceshahayna waxaad ku baran doontaa waa waxaad had iyo jeer akhrido markaad firaaqada tahay waa waxaad had iyo jeer ka fikirto waa waxaad had iyo jeer akhrido waa waxaad had iyo jeer dhegaysato ee aad ku mashquulsan tahay qodobka labaad ee la eego marka wax la baranayo waxa weeyaan waxaad awooddo ama kartidaad ah awooddaasi waxay noqon kartaa laba midi waa mid nafeed ama mid qofeed oo adiga kaa iman karta oo kartida shaksigeed leedahay bay ku xidhan tahay midina waa mid dhaqaale dad badan baa maanta waxaa jira shay ay jeclaayeen dhaqaaluhu saamixi kari waayey inay bartaan ama waddamo shisheeye u tegi kari waayey marmarna waxay noqon kartaa mid qofeedoo kartida iyo awooddaad adigu leedahay weeye ee maaddada aad ku baranaysid maaddo kastoo maanta jaamacadda lagu dhiganayo waxay ku xidhan tahay oo ay u baahan tahay maaddooyin aasaasiya oo inaad seeskoogii taqaano loo baahan yahay tusaale haddaad maanta injineering gelaysid dee waa qasab inaad taqaano xisaabta iyo fisigiska haddaanad xisaabta iyo fisigiska aqoon dee injineeringkaasi markaa waxa weeyaan kama soo bixi kartid wuu kugu adkaanayaa marka sidaa darteed qofku waa inuu istijaabiyo haddaad doonaysa inaad saxafi noqoto dee waxaad u baahan tahay luuqadi inaad barato sidoo kale inaad tahay qof hadalyaqaana oo aftahana oo afmiishaar afmiishaarnimada ama aftahannimaduna waa laba nooc midi waa mid qoraal midina waa mid hadal labadiiba inaad ku fiican tahay baa loo baahan yahay sidaa darteed meelaha qaarkood waxaa looga baahan yahay iyagana inaad u fiirsato ee markaanaad ku dadaasho shakhsiyaddaada inaad baratana ay ka soo dhex bixi karto waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inaad tixgeliso markaad wax baranayso inaad eegto fursadda shaqo ee deegaankaaga ka jirta markaad doonayso shay inaad barato waxaad eegaysaa waxaanad baranaysaa deegaankaaga muu ka jiraa hadduuse ka jiro takhasuska aad baranaysid shaqadiisa ama heerka shaqaalaysiintiisu intay gaadhsiisan tahay waayo waxaa jira maanta takhasusaad badan
سوقودو بدن يحي تخصصات واحد جرا سوقودو يري مركات سوق عندنا دايسو ما دام سوق يحي عدة قوامين إسا تخصص كلو بعه يحي الشقادنا بري تولا لو هي الكرايو إن عاد آدو إكتو أيه لو بعه تصالة يا رتاد يسوق قاتو سيدا وكاش يكين دارك سويداني واحد وش يجنين كويتية أمر برنا يحي تخصص دي بدأ وكسو دياري أو كود دياري فورستري إنجنيري كواحد لنا أما إنجنيرينغ كايمها نكاسي كويت يبوها علمي جو برتاوي في كل صنعة ضد ذلك كويت كويت نوادوك تيرو كايم ملا كويت وادو الصحراء وحي هذه تير معين سدان وش دال كي وحي دوك كلا صوب حيا نكى ما كود ديجان كي كصنعة ضي وحي ويا وحي كشقي صوب توا فرصة سوق تالي يا وحي وبرني وحي نقضي الله بيس السيجي أو عن مركز كل ماني وحن كصوب ختمي يا مركز تلاقي ونسيجي عالم كي وينه ياسر الخسيمي ياسر الخسيمي وحكو صلاينا يا تلديسة صدق لا شيء الناس وشيء إيه مرك الله برهنا يصير هذا إنتو محد شعش هاي محد أودا وذكرتي ذي لا تتكسر بحكرتها هي تصدق هذا فرصة ملية وحد برهنا يصير شقادي هذا بانا إذا تكوه لي كرتو وحوري نكاسي قف كشقية وحد نوتش علين شقادي يسمو وارتو وهاي شقادة هذه وادني عبريتور marka mudayro kooban ka shaqaysid marka dambe waxa sarkaysa adigoo shaqadii nacay hadda waxay ku qasbaysa inaad takhasuskii bedelato ama waxaanay naftaadu jecelayn inaad ka shaqayso waxa kale oo yiri qofka ka shaqeeya waxaanu awoodin iyadna waxay keentaa in wax urin waayo hal abuur inuu yeelan waayo wax soo saar yeelan waayo waayo qofka kartida leh waxan garanayay waxbuu ka dhaliyaayo baahiyaadka dadkiisa aqoontaas wax ka tarsan waxa uu qofka labada waaya labadaan sheegana waa labadeey waa qofka waayo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu awoodo haduu labada qofku waayo qof wax soo saar lama noqonay oo bulshadii wax ku celiya ma noqonay sidaa darteed mar walba aad wax dooranaysaan waxaad ku baraarujinayaa saddexdaas shay inaad maskaxda ku haysaan dadkana talaad ka weydiisaan inikuna go'aankeeda aad qaataan saddexdaas aad mar kale dib idii xasuusiyo waa maxaa jeceshahay maxaad awooda oo aad kartideedii leedahay iya maxaa suuqa fursadii yalla oo aad bari ku shaqaysan kartaa hadaba anigu isku kiin barbar dhigaya faa'iidada ay leedahay doorashada takhasuska fiican iyo faa'iida darada ay leedahay takhasuska xun ee dooratay waxay la mid tahay adigoo lagu yiri magacaaga waxaad ku qortaa gacanta bidix iyo gacanta bidix teebaad far qurux badan ku qoreysa magacaaga qorimka hadaan ku raado arday kasto ma markaad bidixda ku qorto magacaasi qurux badnaanaya mise markaad midigta ku qorto markaad midigta qorto sooma marka qofka midigta wax ku qoray magciisa qurux badnaaday waa qofkii asiibay doorashadii takhasuska uu rabay qofka bidixda ku qorayna waa kii kale habaabay dariiqa kale maray marka intaa ilaahay nagu anfaco assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh